ciidda kara marnaadka ma iyo kasnaba kaaftan laga magalo. Erayadaasi waxay ka mid yihiin dhaanta cusub oo jawaab looga dhigay fanaaniinta qoomiyadda xabashada oo heesa isdaba jooga u soo qaaday deegaanka kara marna. Muusigga dhegeyna ku soo dhacayay waa Haynoog, waa codkii macaanayaal fanaan Yuusuf Birjeex, farsamadu waa Cabdi Ismaaciil Balle. Qabsoobiddan dhaantadan waxaa gacanta ugu weyn ka geystay Somali State Diaspora Association. Kuba
Edban meesido Kawaiyo shawa walaga kahay Kawaiyo shawa walaga kahay Kawaiyo shawa walaga kahay Kawaiyo shawa walaga kahay.